kormeerka shaqo ay ku tageen wafdiga uu hoggaaminayo gaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka dalxiiska ee durjoogta dawladda Puntland mashruuca biyo-xireenka biyo-guduud degmada Bandarbeyla gobolka Karkar oo ah mashruuc iska kaashadeen wasaaradda deegaanka hay'adaha UNDP-HF ayaa ah mashruucii ugu horreeyay oo noocaas laga hirgeliyay deegaanka Puntland gudoomiyaha degmada Bandarbeyla Said Anteno ayaa sheegay in mashruucan uu faa'iido u leeyahay dadka reer guuraaga iyo dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka dhuudo sharaf weyn baan tahay inaan maanta aan soo booqano mashruucan baaxad weyn ee laga hirgelinayo biyo guduud ee degmada Bandarbeyla baankani wuxuu qayb weyn uu ka qaadan doonaa horumarinta ee degmada Bandarbeyla ama deegaanka Bandarbeyla wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa waraabka ee xoolaha iyo beeraha agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdirasaaq Maxamed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruuca iyo talaabooyinka xigi doona ee mashruucan waxa maal gelinaya hay'adda CHEF iyo UNDP iyo dabcan wasaaradda iskaashanaya markii heshiiska la galay ma ahayn heshiisku in dam la dhiso heshiisku wuxuu ahaa biyo qabatin waraha yaryar ee meelaha laga qodqodo oo dadku samsameeyaan ama injowyada qaarkood sameeyaan baa ku qoran heshiiska hadda waraaqda akhrida marka aniga waxaan diiday runtii waraa weligeeda la sameynayo wax badan oo kasoo baxay weynna ma ay jirin marka inaannu mashruucan u beddelno dam oo ku dhiiranno markii koowaad wasaaradda deegaanka ay ku dhiirato damka ugu horreeya Puntland weligeeba laga dhisay inaannu dhisno ma ahaanayo kii u dambeeyey waxaan jeclataa dadka inaan u sheego kan ku xiga waxaan ka dhisaynaa dangaro iyo meel u dhow maxaa bilcilma toga bilcil baanu ka dhisaynaa kabacdina insha allahu afar dam oo kale ayaa ku xigi doona iyagana oo mashruuca baanka adduunka laakiin waxaan noo qorshaysan mashaariic balbalaaran oo dhinaca biyaha ah oo daamkan iyo kuwa la midka ah aad baan waxaan ugu rajaynaa aragtida hadda ii muuqata ugu yaraan lix bilood ilaa sanad in biyahaasi dadku ay ka cabi doonaan mashruucan lacagta ku baxday mashruucan waxaa ku baxday lacag konton iyo shan kun ku dhow qiyaastii ayaa ku baxday oo dollar konton iyo shantaa kun oo dollar marka hore waxaa loogu talagalay meel yaroo wara oo la qodqodo iyo wax la mid ah in lagu dhiso aan waxbaba ka soo baxayn ama dayac badan laga kulmaayo ama laga yaabo marka dambe inay bahol isu beddesho marka waanu ku faraxsannahay in daamka intaa tirada leeg daamka 65 mitir marka gees ilaa gees ka cabirto oo biyo fariisanayaan in qiimaha intaa leeg oo waliba dhulkan iyo dhul aad laamiga uga soo fog oo kharashka waxa aad u sii waliba u sii kiciyay kasoo fogaashaa xagga laamiga oo aad uga soo fog dadka gacanta ku haya dhismaha biyo xireenka ayaa ka warbixinaya dhismaha mashruucan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay maanta joogno waa biyo guduud waana biyo xireen kii u horreeyay Puntland la rabo in laga dhiso waxaana loo bixiyay biyo guduud sandam wuxuu ku dhacaa meel u jeeda 20-30 kilomitir magaalada la yiraahdo dhuudo magaalada la yiraahdo Bandarbeyla wuxuu jeedaa ilaa 65 kilomitir dhamkan saham waxa ku sameeyay wasaaradda deegaanka iyo UNDP oo iyaduna maalgelinaysa mashruucan saankaasi wuxuu noqday inuu nasiib u helo meeshan iminka taagannahay oo dhamka ah in loo doorto meesha laga dhisi lahaa iyadoo lagu doortay shuruudo dhowra layer aan biyuhu ka gudbi karin ee dhulkan uu leeyahay ilaahay amarkiis dee waa buu muuqdaaba kor buu ka muuqdaa kan surface-ki dhagaxa mabaca ah oo socda toga min gees ilaa gees waa shuruudihii lagu xushay in meeshan loo doorto in laga dhiso dhaamkan derbiyadan dhaadheer iyaduna waa qaybta lagu xushay in laga doorto dhaamkan ciidan butaaxa ah oo biyaha celin ka dhah kaydina ka dhana waxa weeyaan sababihii loo doortay ka mid tahay dhaamkan biyaha roobka imaanaya ayuu celinayaa dhaamkani wixii ka koreeya halka mitir biyahaas waxaa la filayaa inay ka dhacaan dhinaca hoos u dhacaan dadana ay toga sii racaan wixii ka dambeeyana togaa korkiisa inay biyahaas ay fadhiyaan laba nooc weeye biyaha kor aad ka arkayso waxaa kasii muhiimsan biyaha ciidda dhexdooda ku jira oo aan dabaysha iyo qoraxda iyo wasakhduba ayn gaari karin oo kayd biyood oo sanad la isticmaali karo baa la filayaa ilaa 20 milyan oo litir baa laga filayaa inuu dhaamkani
بيها إنه وكذيو. قار كمل بالشدة كل الديجان كبيرو يا سود المشروع عن لجهر قلنا بدمرة بندربيلا. قار هان ديجان كبيو جدود. إن أدمان وقع صن هاي. أنت كسر شقي سينا دل يدبنا وهم بيجيننا وإن شاء الله وحن رجيننا خير بن رجيننا. مشروع عن بيحرين كبيو جدود. دقمدا بندربيلا يا نقنا مشروع يجوهر يي أنو عيسى لجهر قلنا ديجان ده بنتلان. كاسول رجين إن لقفة إذا يرهر جوراجا حلي هذا إجران بيجري ذي أبارها. داود محمد حسن تيفيقا عالمي SBC